maamulka gobolka Hiiraan ayaa si adag waxay uga hadleen dagaal beeleed ka dhex qarxay laba beelood oo walaala ah oo wada dega gobolkaasi. Waa kan wariyahayaga Khaalid Maxamuud Ilkacase oo faahfaahinta warkaasi nooga soo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Hiiraan Salaad Xasan Cabdi oo shir jaraad ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa ku baaqay in degdeg loo joojiyo dagaal beeleed ka soo cusboonaaday deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan. Labadan mas-uul ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay colaadda labada beelood oo marar badan soo noqnoqotay, iyagoona dhinaca kale ka digay dilalka dadka rayidka ah ee ka soo jeeda labada beelood. Maamulka gobolka Hiiraan afkooda anagoo ku hadlayno, bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan magacooda afkooda anagoo ku hadlaya, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Beledweyne, waxaan leeyahay dagaalkaas annaga waa ka xunnahay, ka maamul ahaanna waa ka xunnahay, ka shacab ahaanna waa ka xunnahay. Dagaal faa'iido leh ma aha, dagaal khasaare le waayo. Dagaal hadda usii gudbaxta birmajeedadii in la dilo waa, oo diinta Islaamka ay ka hadasha haweenka iyo caruurta iyo duqowda inaan la dilo nabigaa ka hadasha. Wax kastoo Rasuulka Ilaahay uu sheegay, wax kastoo diinta Islaamka ay sheegtay waa la dardaragud. Heer hadda waxaa loo gudbaa birmajeedadii in la dilo. Aad aan ugu xunnahay labada haween iyo labada caruur oo shalay la dilay, aad iyo aad aan ugu xunnahay, aad iyo aad. Haddaan reer Hiiraan nahay, haddaan reer Beledweyne nahay, dagaalada aaday usoo laalaabteen. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, waxay sii maraysaa markii toban markii sideedaa sii maraysaa. Maxaa dhacay? Miyaadan dad walaal ahayn? Miyaadan xushoonayn? Miyaadan yacan u danqanaynin dadka walaalihiin oo reer Hiiraan? Miyaan u danqanaynin dadka reer Beledweyne? Miyaan u danqanaynin? Saay wax u jiraan marka waa yaabannahay. Marka dagaaladii arki jirin ma aha, meesha hadda ku sii fidaatay islaan arkayno, wixii la arki jirin ma aha, ilaa heer waxaad gaartay hadda haweenkii caruurta inaa iska dishaanaa keenteen. Arin la aqbali kara ma aha. Arrintaas waxa waaye waa idinku wareersan nahay. War isu tagee go'aan wada gaare, go'aan wada gaare, yacni dagaalkaas yuusan ugu soo noqonin. Hadduu dagaalkaas mar kale nagu soo noqdo, waxaanu arkaynaa dad baabi inay reer Hiiraan inaa tihiin, dad reer Beledweyne baabi inaa tihiin aanu arkaynaa. Halahaan ka xagana ma dulqaadan karo. Markii sagaalaad, markii toodaan la baraa, markiis wada hadal maa la galaa, markiis heshiis maa la galaa, markiis dad baa la sukeynaa, markiis idinka baa la dhexdhexadinaa. War hala xishooda, hala xishooda, xishoodka ku dara xishooda walaalihiina anaga xishooda. Haddaa idinka iska xishoonayn annaga naga xishooda. Islaamka Ilaahay ka cabsada, diinta Islaamka xurmeeya, bishii waxaa lagu jiraa hadda barakaysanada laa soo socda. Waa isdilaysiin, maxaa isku haysatiin? Walaalaatiin waa wada dhalateen, dirisaatiin qaraabo hoosaatiin, isku familaatiin, meelaa kala jirtiin malaha, jabdaad kala qabtiin, ilmaa iska dhasheen, seeddii abtiyaa isu tihiin. Jijeela iyo gaajecel dagaalkaas idinkaa jooji karo dad kale uma baanidiin. Marka idinkaa isku fikirnayna wada hadla, hoos wada hadla, qol gooni gala wada hadla. Marka waa idin dhexgalnay, waa idin kala heshiisiinay, wax kastaan sameeyaynay waa lagu waana qaad waaye. Wada hadla, maxaa yeelay dhimashadiinu waa dhimashadayna, dhibkiina waa dhibkeena. Hal cunug, hal wiil hadduu jijeela ka dhinto, reer Hiiraan ka dhinto ogaada, reer Beledweyne ka dhinto. Hal wiil hadduu gaajecel ka dhinto, reer Hiiraan ka dhinto, reer Beledweyne ka dhinto ogaada. Walaalayaaloo raalli ahaada, raalli ahaada, sumeelaa idin xarun, dagaalka naga joojiya. Aad iyo aad aadiin umaadsantay. Walaalaheen inayna qadariyaan, Alla ka baqaan, maskaxda dejiyaan, camalku mataqaanaayto la yareeyo, xabadaasna la joojiyo, xabadaasna la joojiyo. Maanta dagaalka dagaal fool xun, meel xun mataqaanaayto uu istaagay, iyo meel aan mataqaanaayto indhaha laga qabsan karo. Waayo labadii soo noqnoqdaan caruur iyo ilmana ay mataqaanaayto uu gaaro, waa meesha uxumeedu maraya. Walaalayaal, xabadda ha la joojiyo, Allah ha laga baqo, ummaddana ha la qiimeeyo, ha la xushmeeyo, Ilaah ha laga baqo. Waxaan dareemaynaa maanta inuu mataqaanaayto sodonaheeda uu ka socdo imtixaanaadkii sanad dugsiyeedka 2017 gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne. Wiilal intaasoo mataqaanaayto sano soo mataqaana halgamayay, sanadkii u dambeeyey mataqaana imtixaankooda marhayo, haddii colaad ay bilaabato waxaa dhici karta inuu hakad galo. Baaqa mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa imaanaya xilli maalinimada ishala deegaanka Baar oo qiyaasi 30 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aana qabiil loogu dilay 4 qof oo isugu jira sida la sheegay haween iyo caruur, kuwaasi oo maanta lagu aasay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Caalamiga Somali News, Beledweyne.